madax dhaqameedka dumarka salaadiinta imaamada abwaanada kulligiin waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kolley hadal badan anigu umaan kicin xidig beesha kolley baaqi maalintii dhaweyd ka soo jawaabtay beesha daarood aad baan u soo dhowaynaynaa si sharaf leh oo qiimo leh ayay sameeyeen oo ina qiimeeyeen xidigna waanu qaadannay waana la dooranayaa insha allah marka waxaan leeyahay kooxdu ciyaartooyadu markay socon weydo koobna qaadi weyday waxaa la yidhaha xidiga loo keeno sharcigii soomaaliya fadhiid buu noqday kala dambeyn buu yeelan waayey fadhiid buu noqday xidigii wadi lahaa ee horumarin lahaa waa xidig ha la doorto 207 xildhibaanada waxaanu leenahay waa inay xidig soo saaraan codkooda siiyaan dalka iyo dadka iyo diintaba u daneeyaan qof wax kala jaraya waa kursigii sharci dejinta ee dalka ugu qiimo badnaa markaa ay wax kala wadi lahaa marka waxaan leeyahay aad baan u soo dhoweynaynaa xildhibaanadana waxaan leenahay dalka iyo dadka iyo diintaba u daneeya assalaamu calaykum